au qabtay xarunta isbitalka uu ku leeyahay magaalada muqdisho waxaana kasoo qeybgalay bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan macalimiin mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mida jaamacadaha wadanka sida jaamacadda jobky madaxda iskuulaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isbitalka somaali syrian dadkii kala duwanaa ee khudbadaha ka jeediyey munaasabadda ayaa waxaay ka hadleen daruufaha adag oo ay ku shaqeynayaan macalimiinta soomaaliyeed iyagoo alla uga bariyey inuu naxariistiisa ka waraabiyo macalimiintii geeriyootay kuwa xanuunsan ama dhaawacyada qabana uu caafimaad siiyo fursaddaas anuguo ka faa'iidaysanayo aan u mahad celiyo macalimiintii wax i soo baray runtii macalimiinta siyaabo kala duduwanah ilaa iyo maanta loo ammaanayey laakiin anugu waxaan dhihi karaa ilaa iyo maanta ammaantii la soo waday oo dhan waa uun horodhac lama dhammayn karo lamana soo koobi karo ammaanta macalinka marka waxaan leeyahay macalimiin aadaaada u mahadsan tihiin wixii aadana soo barteenne waa ku nacfinay ummadda inteeda kalena waa gaarsiiney maanta waa maalintii macalinka waxaan macallin ahayn maanta in loo in la dhawoo maadsan tahay ma jiraan rajeynaya macalimiinta soomaaliyeed e burburkii dalkeenna kadib waxay galeen kaalintii ay wasaarad iyo dowlad ay qaadan lahayd booskaasay buuxiyeen

dhibaatada iyo culaysyadu way iska dhammaan doonaan macalimiinay meeshaa hawshaha laga sii wado dhinaca dowladda iyo aahay-adaha waxbarashada sida wasaaradda waxbarashadao kalena waxaan leeyahay war hal la ilaaliyo macalimiinta soomaliyeed xuquuqdooda hal la ilaaliyo maanta waxa u amballina dhammaan macalimiinta meel kasta ay joogaan waxaa si qaas u salaamiya macalimiinta soomaaliyeed waxaa si qaas usii salaamiya macalimiinta jaamacadda joobkey oo run ahaantii ku dhabar adeega waddankaanu burbur xoogan ka jiro run ahaanta inay waxna baraan oo waqtina geliyaan oog soo halgamay agaasimaha isbitaalka somaali syrian ayaa dhankiisa waxa uu hadallo ka jeediyey munaasabadda isagoo sheegay in munaasabadda maalinta macallinka soomaaliyeed awgeed baaris lacag la-aanah ay u sameynayaan qaar ka mid a macalimiinta soomaaliyeed maalintiinaan weyn awadeed sbitalkwuxuudin sameynayaa maalin inuu idin siiyo renjagauuidinku sameeyo haasatan xanuunadan qofka biniaadamka ah uu la noolaado qarsoon oo uusan fahmin haddana faafa macnaha cudurro dabeecadahaas laajir okay macnaha marka koowaad lama fahmo calaamad badan ma lahan xanuun qofka soo rita ma lahan qofkana wuu la noolyahay cuduradaas intaas kuma ekaadaan transmissionisay sameean hadana waxay sii gali karaan guryihii iyo qoysaskii iyo familskmanaa ilaa qaarkood ay suuragal tahay inaan ku dhalin ilmahanaga caloosha ku jira yagoo qabo

guddoomiyaha jaamacadda joobki cabdilcasiis caaganaa cabdisamed ayaa munaasabadda soo xiray maantoo kale in qof kasta uu macalinkiisi u hambalyeeyo runtii macalinkayga dugsiga qur-aanka ayaan ka soo bilaabaa ilaa i macalinkayga jaamacadda waxaan leeyahay hambalyo aaan waxaad dareemi kartaan yacni guulaha la taaban kara ee macalinka uu gaaro zakri axmed muuse t v-ka shaballe muqdisho